Ibrahim Muuse waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu ka shaqeeyaa shaqada loo yaqaan tabaseeriga, wuxuuna ku qanacsan yahay shaqada uu hayo. Goobtani waa goob lagu sameeyo kuraasmanka ay isticmaalaan baabuurta iyo mooto dhugdhugleyda, sidoo kalena lagu saaro darbaalada mooto bajaajta. Mar aan booqday ayaan waxaan kula kulmay dhalinyaro ka shaqeysa tabaseeriga. Ibrahim Muusena waxa uu ka mid yahay dhalinyaradii aan kula kulmay goobta. Waxa uu ii sheegay in shaqadani uu ka shaqeynayo muddo ku siman 10 sano ilaa iminkana uu ka shaqeynayo, isla markaana waxa uu baaq u diray dhalinyarada ku nool qurbaha isagoo ugu baaqay inay ku soo laabtaan dalkooda hooyo ayna ka shaqeystaan. sidoo kale Ibrahim Muuse ayaa waxa uu sheegay in uu faa'iido ku qabo shaqada uu hayo, isla markaana uu ku qanacsan yahay shaqadiisa, isagoo sheegay in shaqadani uu ku soo bartay magaalada Muqdisho, isla markaana sidoo kale uu soo shaqeystay dalka Sacuudi Carabiya. Markii uu arkay faa'iido darrada dalkaasina uu dib ugu soo laabtay dalkiisa, isla markaana uu damcay inuu ka shaqeysto dalkiisa hooyo. magacaygu saddex markaa idin sheego waxaa la yiraahdaa Ibrahim Muuse Xaaji oo ku magac dheer aw malaaq. waa magacayga kaas. tan kale shaqada aan ka shaqeynayo shaqadan waxay tahay tabseeri la yiraahdaa. waxaan sameeyaa kuraasta, baabuurta, fadhi carbeedka, salootooyinka iyo wixii la mid ah baahida guriga sharaxaada. wax waliba macnaha oo waxyaabahaas ku saabsan ayaan u sameeyaa dadka bulshada Soomaaliyeed. meesha aan joogana waxay tahay magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar ayaan ku suganahay. tan kale shaqadan waxaan ku soo bartay magaalada Muqdisho. waxaan ka shaqeeyaa ilaa iyo 15 sano ayaan ka shaqeynayaa shaqadan. maasha Allah tabaaraka Allah. Muqdisho ku soo shaqo bartay tabseeri la yiraahdaa. consultry aan ahay, dadkana waa tolaa kuraasta, baabuurta, fadhi carbeedka iyo salootooyinka, daahiyada guriga sharaxaada iyo wixii la mid ah waxyaabahaas oo dhan anaga ayaa noogu imaanaa. والله شقدان وحن كشقينا إلا يطبن سنة أيام كشقينا إلا يطبن يشم سنة كشقينا شقدان. الحمد لله رب العالمين شكره. أنت أنا قصون والله وحن أيضا أيام بما آمن سنيبه. الحمد لله رب العالمين شكره. مقالة مقدسة أنا قصوا وحبرتي إن محلين كيجني وأنا معروف ولا يقانو مجلس اسمه كايدين شغلنا شك في تايلور على هذا. وحن أيضا بسيري كونسلتري. marka waxaan idin leeyahay welcome ku soo dhawaada gobolka Shabeellaha Dhexe magaalada Jowhar ayaan ku noolahay, aan ku shaqeystaa. alxamdulillah rabbil alamin shukro. welcome ayaa idin leeyahay mar waliba. wallahi shaqadan mar waliba faa'iido leedahay, waqti muu xisaabsano. lan anaga waxaan ku xiranahay baabuurta sida macnaha xilida aroosida ay badan yihiin oo kale faa'iido fiican aan ka helnaa. waxa ku soo heri hadba sidoo Ilaahay macnaha wax ku siiyo ayaa wax xirnaa. إلهنا آمين سنة وحنا إلهي نسينا واهلنا. الحمد لله رب العالمين شكرا. dad badan oo ardaydayga ah maanta aan soo waxbari waa joogaan oo waxay ku nool yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho oo dunida daafeedana waa jiraan. marka aad iyo aad u badan yihiin dadka aan soo waxbari. magaalada Muqdisho ayaan ka soo shaqeysay jiray. magaalada Muqdisho ayaan ka tagay dhowr sano markaan ka shaqeystay waa baxay. waxaan aaday wadamada qurbaha, aaday Sacuudi Carabiya. alxamdulillah rabbil alamin shukro. dhowr iyo 10 sano soo jiray. haddana waa ka soo laabtay. waxaan joogaa hadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. waxaana jeclahay xifradii ama faa'iidadii aan ka soo helay wadamada qurbada in aan maanta wadankayga aga shaqeysto. waxaan leeyahay dadka macnaha qurbaha jiraanne in ay ka imaadaan wadankooda si ay ugu shaqeystaan. alxamdulillah nicma taalo waa la shaqeystooyaa, nabadgelyo waa haysanaa gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. alxamdulillah rabbil alamin shukr. waxaan idin leeyahay aan wargeersiinaa dadka qurbaha jiro sida Sacuudi Carabiya sida wadamada kale. waxaan leeyahay wadankiina wax idin dhaamo ma leh, hala shaqeystay, hala imaado wadankan. sidaas aan leeyahay meeshaan hadda aniga iskale. alxamdulillah rabbil alamin shukr. waana ku noolnahay, wax naga halaysan malahan. xifradii aan ka soo faa'iideysanay banaanka haddana waxaan jeclaa inaan wadankeena aan ugu faa'iideyno, aan ugu shaqeysano, aan caruurteena ku beelano.